عبد الفتاح علي عمر او شيكوين كي سمالمي لسو دافي اي هريان براها بلشدة ايا مانتا كسو مقدي محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدا كاسي او كوه دي سان دع او كاستي مقالة دا مقدشو ايو سيدو كاله جردلو او كاستي دمر سوماليات او دعي عبد الفتاح وحا كوه لني يي كسو مقشدة محكمة دا علي حسن حرو كاس او للغبتي غر مغل كمحكمة دا اي مانتا ايا وحا محكمة دا soo buuxdhaafiyay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwaasi oo ka caawinayay in Cabdil Fattaax oo dhacay sidoo kale uu jirdil u geystay ka codsanaya cadaaladda iyo sharciga waxay tahay ninkaas in la imariyo aniga uu ciijiye tarxad uu ciijiye isbitaal Madiina tagay hay dawl isoo qoray dhibaatooyin iga silay wallahi hadda waa shooqsanahay idilaan dhahay ani waa qalqalay intaas dhan waan cabsaday gaariga uu ila waday gaariga markuu cabaar ila wado hal saac amal gaarigi saahnaay ninka inuu idilay markaa arko waxa ka dibto ila istaawo iyo hanjabaayo inuu idilay markaa arka ani waxa sameeyay dhaqdhaqaaq dagaal sameeyay daaqada fur waso soo celiyay markaa markuu soo celiyay meesha uu gaaf duubtay meel u dhow uu soo celiyay markuu ugu soo celiyay meesha wuu istaagay gaar meel istaagsaday daaqada fur ma daaqada lugta karitaani daaqada markaa lugta karitay waa qayliyay markaa qayliyay ninkan gaariga soo wato uu la qarray an gaariga ka dhacay wuxuu iga qaatay laba telefoon telefoon uu qaatay mid ka furay G4 balaas waay midna waxa waay A22S waxaas isna markii markuu aftuubtana markaa uu soo arday markaas wiil uu imaaday meel joogay booliska ii waxa dhaha booliska lambarkan inay hal soo wacay 10 daqiiqo kadib waxa la soo sheegay ninkii in la qabtay xirlaalinta maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa maxkamada ka soo bandhigtay eedo kale oo lala xiriirinaya Cabdil Fattaax ku xigeenka xeelaliyaha ciidamada qalabka sida Gaashaanle Muumin Ahmed Abdullahi ayaa sheegay in Cabdil Fattaax burcadnimada ay u sii dheertahay shababnimo iyo kufsi shaqadii shabab uu hayay markuu ku soo fashilmay oo halkaan yimidna isaga uu doortay maadaama loo diyaariyay asalkiisa dhibaateynta dadka inuu halkiisa ka sii wato ee mataqaana waa tan lagu soo qabtay soo faraha kula jira hadii taa aan ka soo tago shababnimada qodobka kale ah burcadnimada su'aal ma laha eedaysana waxaa la qabtay isoo faraha kula jira eedaysana waxaa lagu soo qabtay isagoo wata agabkii dharkii moobeeladii ay dhikaar dokumentiyadii lahaayeen dhibanayaashi uu soo dhacay isagoo wata la soo qabtay macnaheedu wax su'aala oo arintaa leedahay isaga maxkamadda ka hor qirtay 30 kiis oo kamida inuu dhacay oo yaani uu gacantiisa ku geystay maxkamadda uu ka hor qirtay Cabdullaahi Buule Kamee xilaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamada ka dalbaday in qof waliba oo kamid ah eedaysanayaasha lagu qaado dambigiisa Kenya waxa uu ka hayay waa ajeeb waxa ah erayada qiraalkiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay masajid baan waxaan ka ahaa khatiib imaam baan ahaa qofka bani aadamka xad buu dhaafaa dhinaci diinta mid ay celinaysa maahan ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo maantana inuu dadka dhaco gabdha inuu kufsado xaaraan ku kufsado dariiqa dhexdiisa waxaasoo dhan waxay ku muujisaa shakhsiyad wax reebahay wax ka reeban aysan jirin inuu leeyahay inuu dadka dilaan taas waa wax cad saa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta oo qodobada aan ku soo eedeynay ee aayaadku ay qorayaan in lagu xukumo eedaysanaha Cabdi Fattaax eedaysanaha labaad waxa khaldan eeda waxa khaldan qodobka burcad asaga kumaanaan eedeyn waxaan ku eedeynay 504 oo agadasho hanti tuuga ah inuu gacan ku siiyay ninkaas hantida uu soo xado waayo qof bani aadam oo ku dhahay telefoonan ka gataa ninkan maalinta hal xabuu keeni karaa hadduu ugu bato bishii hal xabu qofka telefoonka iska bedeli karaa maalin walba saddex telefoon laba telefoon buu ii keeni jiro telefoon afkiisuu ka qirtay taa waxay ku cadaynaysaa qalabka tuugada oo dadka ka soo dhaco ninkii uu iibinayay inuu isagu yahay isagana 504 ciqaabta ku qoran ayaan weydiisanayna maxkamadda inay ku xogto qareenadii difaacayay eedaysanayaasha ayaa codsaday in la kala saaro eedaha loo kala haysto labada eedaysane codsanayaa maxkamaddu in aysan aqbalin Cabdi Fattaax qodobka lagu eedeynayo oo ah shababnimo sababtuna ay tahay cadeyla'aan ajligeer in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta haddii aan u gudbo qodobka 484 xaashaa lillaahi cabdi wuxuu qirtay inuu dad dhacay hanti toorana qaatay hadiiba uu qiraal yahay waxaan codsanayaa in loo fiirsho qodobka afartanaad oo ah
mataqaan in uu ba qiraal yahay dambiga in uu geystay birigana wixii lagu leeyahay ee xuquuq ah iyo maraahul qulaatu wax alaale iyo wixii qaaliyalku ay mataqaan maslaxadu arkaan adoo ba qiraal yahay in lagu oofiyo arinta dhaca moonkilkaygu wuxuu ogol yahay sodon mobeel inuu qaatay arinta wuxuu ka ogol yahay sodon mobeel ma jiraan lixdan iyo saddex qof mise lixdan iyo shan qof ay dhac loo geystay xabiiska calaamadu leeyihin eedeysan wuxuu ogol yahay sodon mobeel sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa maadaama mawakilkaygu uu ogol yahay inuu qaatay sodon mobeel inay maxkamaddu ku xukunto sodonkaas mobeel maxkamaddu waa maasata la raacayaan shaki la-aanta ayay ka qabaan daraaddeedba qofkii la dhacayay ba maadaama inay tuug yahay fahmi waayo qofka wax gadanaya isaa ku fahmaa ma dhici karta inay adiga isdhahdo qof lebesan oo dharkiis wato wadaad u eeg oo alaab kuu keensaday boqol jeer haddaa kuu keensado safada ku soo gashay adiga ma weydinaysa laakiin inay adiga tuugu dhahda amba ugu shakiyda macquul maaha. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda isaga oo sheegay in maxkamaddu go'aan ka soo saari doonto. Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedaysanayaal Cabdifataax Cali Cumar iyo Cali Xasan Xirow intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillaahi tawfiiq. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.